قبل كذا المرين جذهان هي مجال عدويني أذياد وحنوقة ما هذنا غيرنا سودوين تي شعور توراكسن يكلقى علكا يرينو سودويسين أذياد برد كما هذنا غيرنا أنا قاعد دائما عوفتين يكحزبيه ما هذنا كذب هرت سودوين ترجع علكا ديكو عليين إذا هذا واد سودويسين سووراكسن ده هرت مش وعدويني سودوين وناكسن إيه سوريا وناكسن إيه غوبرنمو إيه طلبة ده ومشي لغوغا كار كالا قاتو وينو قدون وين تليه كار كنا واحد وقادر أنا وعد بحنا عد كنا واحد وبحنا أنا وتردل كنا كونا تشنو حزبية ضوا وضع حزبية سومالي اللي عنده واسكو وضع من بدون سؤال بوش غيره لكن دورشنا واحد وقلينا رجع الله شرحي إيه حزبية برنامج كود هذي أنا كل مين هاي واحد وحكو دورينا حزب نمو يو حقوات كي لحي سنة دل كانو هايني ديگان والبا يطول والبا يقول والبا وحلل وحيانو قابنه واكا وحي دبانا ساسانو قابنهنا مركا وحانو كدورينا برنامج حزبي واغنى ان انبضاني وحكا جمن دونان وانو عنان دونان لكن انو ودانو هاينا انتانو وانو قابنه وحزب والبا قابل والبا يطول والبا يقول والبا واجرا وحنو قبلنا اونو يالو نغوري وحا ديبانا ودادي ان كو قبلنا وانو هاي نابانو لير واكاس واقو كالاباد سايد انو قوانا اكسانا تقارا نمادو اولا يسولي حقالو سلو وقب حقو قبلنات ايا وحيا رب بضرو عدو لا ترسرش اما كاداد مقالا كستا ايا قول كستا تكتو وحو اسلي يحي ادو قادا تاين دقمادا ايا ديگان كا والا قابت صدي او والا قدربي waxaanu baahanahay deegaanada inay isla xagalaan oo isu war hayaan oo ay is ogaadaan cid walba waxa qabto ilaadi kale in walbeed baan si sheekaysan magaalooyinka waaweyn burco kale ceer gaabo booreme hargeysa baharay waa la kala qoqobay xaafad walba waxay isugu sheekaysaa mafrishkeed ragu hataa ragu isu gudub jiray kaftan jiray isu gabi jiray ilbaadarta qolo walba waxay samaysatay mafrishka reebal ka kasi aqaarta تتردد كواي قوضومين دالي يردي يهوين كنا وغالا قوضومي حتى أبلي هاساوي حكا حماضو مدى الكار كوضي يرح حفظوه باكو ريكيستا هل كنا نقول لها هل كنا نسوكت بلاه مركا واحد نوبا هنا اي ردد كحابسي اي ركاس عرو او اي نو اوقت بنو قرانو اي نو اوقت بنو تانا حسبي اي دواتا نو سوا يساني او اي نو كبرا بنا سايدو هاتو تاوك بحرا انو قماتو حان مريا داد مريا وانو كسو نقرايا waana ku soo noqonaya dad maray waxa ka doonaya oo aan waliba wax ii sheegay ma garanayo maskaxdayda bay riyootay ma run bay noqonaysa waxa uu qabaa dad maray labada xisb ee kala weyn aan kaga badinayo sababtu wax kale ma waxa doonaya qof kasta oo reer dad mareena oo aqoonyahara oo wax garada oo hadii la raadiyo wax kale yaqaana oo dhaqanka wax kale yaqaana inaan la doodo ku qarciyo inaan labada kalaba ka badinayo hadaan u doodo hadaan qanci waado oo marka dadka iyo qofka iyo bulshada la doodo hadii aan ku qarci waayo warsana warsana sana walaay u raa eed ma la hadii aan imtixaankii soo bixi waayay marka waxaan ka rabaa nuu kala tartaa ay kala waan imoo wanaagsan iyaguna intaan laga hordaaro dhow la bulo carraar iyaguna deeyo wax soo hooyaan baa doonayna kiiso hooyaba waa keenii waxa lagu burbayo waxa ana halkan hawsha kaaga haboon iyo ana kaaga haboon waxay doonayaan inuu ka saaro qabyaalada ay doorashada taanu socda waa taa dad mareedna waxa lagu yaqaanaa ee odayaashayda dad tala qabeen baahay talooyin badan badan oo Soomaali wada hadal hayso oo qaar badan iyo xeerar badan baa halka laga og salaadintii iyo tala qabeenka laga dhashay waa la yaqaanaa taariikhdooda ka firi maayo dad mareen inuu qoro iyo meel hoose ku soo wareegto waxaan rabaa qaranka inuu hoggaamiyo oo meelar wax ka toogto haa saatay iyo waraa ceelka wax weeye wax lagu soo qaaday arintii abaaraha naga hadleen waa loo yeeyay dad mareen dee waa halkii xoolaha xarunta xoolaha Soomaaliyo dhanba burca sayladeeda ugu weyn xoolaha ugu badan dad mareen ka imanayay dabcan abaartina iyo dhibaatooyinka weyn ku dhacday xoolaha ka baxeen wixii beer ahaana waa taagtay dadka muuqdi karo waxaan u sameysanay hay'ad ka soo kabashada abaaraha lacag baa lagu riyay qof iyo urur iyo xisbi iyo taajir lacag badan ku riyay dabcan guddida abaaruhu
lacagtaas inimada gaaraysa laakiin halkan waxaan ka qaadinaa inaannu fariinta qaadino oo aanu leenahay wardaad baa leenahay waa koow markaas wax loo celinayo waayo dhibaatadii u weynayda abaarta gobolada saameysay ka mid tahay waa go'ood weynay arinta abaaru waxay saameysay waa ood weynay iyo wixii bari kaxiga galbeed deegaanbeed iyo kaxiga uu ka saaran yahay dadka abaaru way gaaray laakiin waa la kala saaray soomaalilandna waxay wax ku noqonaysaa marka wax isu hurto ee runta isu sheegto ee sida loo kalliita ay isu sheegto beryahan dambe cudur waa inugu soo baxay haddii lagaa magaalada dadka ugu taa darag waxaa la siiyo kii wuxuu weynaa boobaya taa waa ka baxaynaa waanu gaarsiinaynaa inay ood weynaa culayskii abaaraha kuwa ugu weyn tahay dabeetana ka soo kabashada guddidaasi ay mudnaanta koobaad siiso halkana waa ka faraynaa hadhowna waa ku oranayna aad iyo aad.